guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliland ayaa dhammaan goobaha iyo degmada doorashooyinka dalka u kala diray agabka loogu talagalay diiwaangelinta codbixiyayaasha taas oo maalmo kooban ay ka hareen waqtigii loo asteeyay si loogu dareero oo ku beegan 28ka bishan aynu ku jirno ee December xubno ka mid ah komishanka doorashooyinka oo hadalla kooban ka jeediyay goobtii qalabkan diiwaangelinta laga ambabixinayay ayaa sheegay in dhammaan 6 gobol ee dalka iyo goobaha ay ka kooban yihiinba ay si isku mid ah uga bilaabmi doonto diiwaangelintu marka la gaaro waqtigeeda sidoo kalena waxay tilmaameen in diyaargarowgii ugu dambeeyey uu gabagabo ku dhow yahay waxaana yidhaahdeen iyagoo arrimahaasi ka hadlaya bismillaahi raxmaani raxiim saakoo bishu tahay 19ka bisha December waxaa si aad arkaysaan la rarayaa dhammaan agabkii loogu talagalay diiwaangelinta muwaadiniinta oo ka soconaysa 6 gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliland agabka la rarayo waa agabkii goobaha ee loogu talagalay in dadka lagu diiwaangeliyo waxaa hadda baxaya qalabkii diiwaangelinta ee gobollada Awdal, Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil iyo dhammaan goobaha dibadda ka magaalada Hargeysa agabkan waxaa loogu talagalay inay goobaha ka hawlgalaan 28ka bisha December oo dhammaan 6 gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliland si isku mid ah ay uga bilaabmi doonto diiwaangelintu sida maanta aad arkaysaan agabka uu kala wada baxay waxaa kale oo iyagana aanba baxay maanta oo tababarkii u dhammaaday macallimiintii tababarayay shaqaalaha goobaha oo iyaguna maalmaha soo socda ka wadi doona dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland tababarkii loogu talagalay shaqaalaha ka hawlgalaya goobaha sidaa ayaa diyaargarowgii komishanka si wanaagsan u socdaa 23-ka degmo iyo 6 gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa soo socda bilaaban doona diiwaangelintii muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliland kuwii qaangaaray kuwii hore aan isu diiwaangelin iyo kuwii mataqaanaa waraaqaha haystayba sidaa darteed waxaan bulsho weynta guud ahaan reer Soomaaliland ugu baaqaynaa inay diiwaangelintaasi loogu qabsanto si sharaf badan gobollada iyo degmooyinkuna ay soo dhaweeyaan shaqaalaha komishanka dhammaan bulsho weyntuna ay ka qayb gasho diiwaangelinta sidaas arrintaasi noogu socotaa si wanaagsan bay halka uga soo wada ambabaxayaan si wanaagsan baa la rabaa inaynu diiwaangelinta aynu uga wada qayb qaadano Soomaaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa murano siyaasadeed oo u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda kuwaasoo la xidhiidhay habka kala horreysiinta doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada taasoo aan ilaa haatan wax xalah laga gaadhin balse waxaa xusid mudan in diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka oo dadkii aan hore kaadhadhka u haysanin lagu siin doono ay si isku mid ah u soo dhaweeyeen dhinacyada khilaafkan u dhexeeya Khadir Qowdhame wararka laanta afka Soomaaliga ee CBTV واو اسبوعكيسو في عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بصل واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها